بسم الله الرحمن الرحيم. هكذا وحيني قبل هذا بأن 10 كيلوات كورسكي إبيديميولوجي قاية نسيوادنا لكتر 2 بيسي بين هديا لغا قالي دونا وحيني قصور أن يمركي هرى definition كي إبيديميولوجي يو definition كاسي أو أينو سيدي بيا أما قتدر أينو وغس قسي شرحني وحا كلمة إبيديميولوجي متاعت إبيديميولوجي وحين نريد وبرشدة and distribution ka and determinants and health related events in a specified population or status in a specified population and the application of this study to control health problems وبرشدة باهدة يو distribution ka inaga weegayna pattern ka iyo frequency-sa iyo determinants iyo waxyaalaha keena xanuun of health related or status or events in a population in a specified population specified population taas oo marka wixii cilmiga aynu ka darsino epidemiology-ga laga barto aynu ku manage gareynayno marka ama laga hortago iyo laguna controli doono problems ka bulshada ka dhex mara marka epidemiology-gu waa qayb ka mid ah medicine-ka وانا قيب هذا بلاده ومهم ديدو تهي إن لو أقاده حنوك إيا قطديسة إيا سيدة أو برشنة حنوك كو يهي ميلاها وحنوك كو بدن يهي وحيالا حنوك صوابا إيا وقعو وحيالا سهلا إيا صفر وفضو إن لو أقاده كدبنا الله هلا مركا أقون لقاقه هرتغو حنوك استا أو برشنة كو إيمان كرا مركا توريس بو بحيا لغو بارا حنوك لقاقه هرتغو أيا لغو أقاده maan tahay inuu baran doono marka natural history of a disease bal history-ga ama taariikhda xanuun uu maro marka uu qofka ku dhaco iyo disease causation iyo waxa xanuunka keenay labadaas ay maanta baran doonaa tiyaab disease xanuun uu progress karo bayo fidaayo socda without intervention hadii aan afregelin lagu sameyn oo aanan lagu hortagin xanuunka daaweyn lagu sameynin qofkii la baadhin markii la baadho xanuunkii la ogaanin dawo la siinin halkaa la isku dayin in xanuunkii la joojiyo oo intaasi hadday dhici weydo oo baadhitaanka qofka loo sameyn waayo dawo la siin waayo xanuunkii la isku day waayo in la dilo ama laga hortago xanuunku waa progress garooba uu socdaa haddaba waxa muhiima screening in la baadhitaan screening lagu sameeyo xanuunkii screening marka la yiraahdo kii qabay iyo kii aan qabinba waa in lagu sameeyo si loo ogaado ku aan markaa xanuunkii asymptomatic ah oo calaamadii xanuunku aynan weli ku soo bixin laakiin xanuunku jirkiisa ku jiro si loo helo ka hortag fiican iyo daaweyn looguna sameeya marka screening baa la sameeyaa kadib diagnosis baa la sameeyaa diagnosisku waa process of knowing a disease waa habka xanuunka lagu ogaado diagnosis markaan idhaahno clinical diagnosis baa la sameeyaa by history taking in qofka la wareysto and physical examination jirkiisana baaritaan lagu sameeyo iyo laboratory investigation oo ah isaguna in loo diro shaybaad dhiiga laga qaado saxarada laga qaado dheecaan laga qaado sawir la saaro jirkiisa marka laboratory iyo clinical diagnosis si loo ogaado xanuunkii xanuunkii markii loo ogaado waxaa muhiima markaa treatment in la daweeyo xanuunkii haddii kale maxaa dhacaya disease progress uu soconayaa disease uu progress garoobayaa saas ku sii weynaanaya ilaa qofkii daama dilo ama meel halis uu kaga tago cannot be studied due to ethical constraints xanuunka macnaha haddii aynaan darsin oo aanan screening la sameynin diagnosis aan la sameynin si kale oo lagu ogaan karo inta badan way adag tahay haddaba natural history of disease of most diseases waa unknown inta badan lama ogaado unknown markaynu idhaahnana waa idiopathic oo xanuunka inta badan waxa keena lama ogaado laakiin maxaa la isku dayaa in la ogaado xanuunka kadibna daawo loo raadiyo the process of the disease begins with exposure xanuun inuu qofku dhaco marka hore maxaa muhiima waa inuu epidemiology-ga ku baranayna the exposure baa muhiim horta xanuunkii waa inuu qofku la kulmaaday uu daahfurmaa xanuunkii waa inuu marka hore wajahaa with exposure or accumulation of vectors ama inay jiraan
oo meesha laga helo ay ku ururaan ama qofkaasi ay jiraan factors capable of causing disease, waxyaalo sabab ku keeni kara inay xanuunki uu qaado. Maxaynu nihi the process begins, xanuunka processkiisu wuxuu ku bilaabmaa marka hore with exposure, inuu qofkii xanuunkii u daahfurmo oo la kulmo macnaha jeermiskii kaba soo qaad TB-d, inuu microbacterium tuberculosis droplets inuu qofkii inhale gareeyo uu la kulmo, or accumulation of factors in nature sida crowded living condition, qofkii inuu ku nool yahay meel dadku aad ugu badan yihiin, meel hawadeedu ay xidhan tahay oo aan ventilation fiican lahayn, dadku inay poor yihiin, waxyaalaha sahli kara marka inuu xanuunkii uu ku dhici karo of causing disease without medical intervention, taasoo aanan la samayn marka medical intervention. Medical interventionkaan sheegayna muxuu noqonayaa marka in baaritaan oo kale loo sameeyo. Waa inaga lahayn medical intervention muxuu noqon karaa? Kow, screening, in cid walba laga baaro xanuun, kii lagu ogaadana laga daweeyo, kii xanuun aan marka hore isku ogeyn ee uu ku soo baxana la daweeyo, kii kalena la ogaado inuu caafimaad qabo, in la sameeyo diagnosis. Waa inaga lahayn diagnosis muxuu noqon doonaa? Medical diagnosis ama clinical diagnosis, oo history and physical examination, iyo inuu noqdo markaa in laboratory diagnosis ama laboratory investigations, oo laboratory investigationskaasi dhiigga, saxarada, kaadida, dheecaano waxaa laga qaado, ama inuu imagine noqdo oo sawir la saaro qofkii. Intaa haddii la samayn waayo the process ends, xanuunku wuxuu ku dhammaan doonaa saddex midun buu ku dhammaanaya. Xanuun qof ku dhacay, xanuunkaasina uunan medical intervention aana la samaynin, wuxuu ku dhammaani kow, in Ilaahay ka bogsiiyo recovery, difaaca jirkiisu uu dib isku soo awoodeeyo, ka xoog bato xanuunkii recovery, disability, inuu maye xanuunkii kaga tago dhaawac disability, xubno jirkiisa ka mida awooddiisii uu daciifiyo ama uu awooddii ka qaado disability qofkii uu ku noolaado, ama qofkii inuu dilo xanuunka death. Marka natural history of disease without intervention, the process of disease without intervention ends, muxuu ku dhammaanaya? Kow, recovery, inuu ka bogsado oo xanuunkii ka kaco, disability, inuu kaga tago dhaawac muuqda oo aan weligii qofkani ka ladnaan, iyo death, inuu dilaba. Haddaba waxaa jira xanuun kasta oo inta badan most of the infectious diseasesku waxay galaan waxa la yidhaha incubation period. Incubation period-kaasi waa timeka from exposure, timeka uu xanuunku soo galo to the host cell, uu qofka bini-aadanka uu soo galo ama animalka uga soo galo, tusaale ahaan to disease us ilaa clinical manifestation, calaamadihii xanuunkaas ay ka soo baxayaan qofka. Waa time from the exposure to the disease and the appearance of the first signs and symptoms of that disease, ilaa intay ka soo muuqanayaan xanuunadii, calaamadihii lagu yaqaanay xanuunka, inta u dhaxaysa waxa la yidhaha incubation period. Incubation period-ku labuu noqdaa xanuunadana u kala qaadaa marka, inuu noqdo short incubation period iyo inuu noqdo long incubation period. Hadduu short incubation period noqdo, wuxuu noqonayaa xanuunkaasi waqti gaaban buu kaga soo baxayaa qofkii, waxaynu odhanaynaa waa acute. Haddii uu long incubation period leeyahayna, waxaynu odhanaynaa waa chronic. Natural history of disease-ka markayna stages buumaa, xanuunku qof walba kuma dhaco, stage of susceptibility baa jirta, qof baa xanuunka u nugul. Waxaa laga yaabaa in halkaa qof jooga oo qaba microbacterium tuberculosis TB qaba ayaa qufacay ama neefsaday ama hindhisay, kadib waxaa ka soo baxay droplet bacilli baa ka soo baxay jeermiskii microbacterium tuberculosiskii ayaa ka yimid, then kaba soo qaad qol xidhan ayuu ku qufacay qofkii. Waxaa jooga afar qof, shan qof, shantaa qof xanuunkii way wada qaadeen, way wada inhale gareeyeen, neeftii way jiideen, nin walba droplet bacilli ayaa galay markaa sambabadiisii. Okay, dadkaa shantaa qofa, shantuba xanuunka uma wada nuglaan karaa. Maxaa jira? Waxaa marka hore ay ku xidhan tahay disease and stage of the immune qofka. Kow, dadkani isku difaac maaha, mid baa difaaciisu high yahay, mid baa difaaciisu middle yahay, mid baa difaaciisu low yahay, mid baa high uu yahay oo markaaba uuna waxbaba xanuunkii una ka qaaday, mid baa uu middle yahay, waxaa suurtagala inuu xumad iyo ama wax yar, calaamada yar iyo uu ku samayn karo, mid waa low, waxaa laga yaaba inuu xanuunkii ku soo baxo. Marka waa inay jirto
حنون كستا او دعا او قف بني ادنا اما هو هيومن اما انيمال كدعا وانو ستيج اوف سوسبتبيلتي جرتو وانو جرتو النوغلانشو سوسبتبيلتي مركا في صوماليينو و النوغلانشو وانو قف كي النوغل يعني انو حنونكي وقادي كرو اما فالنيرابيلتي وانو جرتو فالنيرابل وانو يعني ستيج كاس مركو دعو اي كي النوغلا وحنونكي غلو جيركيسي wuxuu mari doonaa stage of subclinical disease stage wuxuu mari doonaa xanuunki wari qofki jirkiisi uuna ka soo bixin laakiin uu wari jirka ku jira oo ama ku tarmayo ama difaaci la dagaalamayo dilayo kadibna isagii multiplication iyo growth uu sameeynaayo iyo fidid uu ku fido jirki oo dhan stage kaasi wari calaamadihii lagu yaqaan xanuunku kama soo bixin kadib wuxuu ku gudbi doonaa stage of clinical disease in calaamadihi xanuun ay qofka ku soo baxaan laga arkay inuu qufacayo la arkay inuu xumad leeyahay inuu matagayo shubmayo caloosha xanuunayso fever leeyahay oo dhididayo stage of clinical disease in lagu arko calaamadihi xanuunka naqsi uu qabanayo in lagu arko xilliga maxaa dhacay waa xilliga uu xanuunki markaa ka soo daahbaxayo qofka oo intuu ka adkaaday difaaci isfidiyey jirkii oo dhan gaaday iminka uu isku dayay markaa inay sign and symptoms-ki ay muuqdaan kadib stage-ka dambe ee afraad waa stage of recovery disability or death waa stage-ka xagga hore inuu ku saarnay haddii xanuunka markaa stage of clinical disease-ka la sameyn waayo intervention medical intervention haddii la sameyn waayo fargelin caafimaad haddii la sameyn waayo intervention intervention-kaasi wuxuu noqonayaa waa inagin waa in la dhiibo waa in screen la sameeyo when diagnosis la sameeyo and treatment way saddexda la sameeyo haddii saddexda midna la sameeyo waayo xanuunkii wuxuu ku dhamaan doonaa process-kiisi recovery inuu difaaci jirka markii hore xanuunka adkaaday inuu dib u soo awoodeeyo qofkiina xanuunkii iska saaro jirkiisi ka baxo disability inuu kaga tago dhaawac muuqda oo qofka waligii ku yaala iyo inuu gudbo hadaba maxaa la sameyn karaa marka aan leenahay stage of susceptibility-ga qofka xanuunku ku dhacayo waa in jeermiski ama wixii xanuunka keenayay waa inuu u daahfurnaada macnaha this person isagoo susceptible oo xanuunkii hadduuna jirin laakiin meel wanaagsan nadaafad leh sanitation-ki hygiene-ku fiican yahay hawadu ay good ventilation tahay qofkani uu iska ilaaliyo dadka xanuunka qaba ama xanuunka iminka u yaala xanuunada caadiga ee xanuun kasta midun iminka ma sheegayna laakiin every disease la kala qaadi karo aanan u eg exposure globin biyo nadiifa caba oo contaminated water aan isticmaalin handskiisa iska maydho before after toiletka iyo before eatingkaba iska maydho qofkaasi waxaa laga yaabaa inuunan xanuunkii la kulmin isagoo u nugul laakiin waa inay jirto exposure marka hore xanuunkii wax ku keeni kara waa inay jiraan kadib pathological changes baa dhacaya weyna xanuunkii markuu qofkii u eg exposure globe isagoo u nuglaa waa in isbeddel baa imanaya pathological changes-kaas waa maxay waa dariiqii uu ku xanuujinayo qofka inuu jeermiskii tarmo inuu ku fido jirkii oo dhan inuu difaaci jirka ka awood sarreeyo inuu kadibna isku dayo inuu jirkii markaa xanuujiyo stages-kaas waa maxay waa pathological changes waa maxay waa disease changes baa dhacaya laakiin weli calaamadihii xanuun qofkaa kamay soo baxay kadib pathological changes-kii markay dhacaan xanuunkii uu awood ku yeesho qofka jirkiisii waxaa soo ifbaxaya markaa calaamadihii xanuunka wuu qufacaya uma tagayaa for example naqaskii baa qabtay xumad buu leeyahay madax xanuun buu leeyahay kaadidaa gubaysa eeg calaamado hii xanuun ayaa ku soo baxay marka waxuu maraya imika stages-kii of clinical disease-ki ma soo daafo marka okay usual time of diagnosis weyaan xilligaas xilligan stage of clinical diagnosis de calaamadihii baad arkaysaaba waa usual time of diagnosis waa xilliga ku habboon in xanuunkii la garto oo la yidhaha hebel baa qofka haya inta badanna waa tala sameeya kadib maxaa dhacay markaan leenahay haddaba halkan waxaa iman doona stages of ama levels of prevention ki baynu iyanu halkaa ka apply garan doona natural history-ga kow markuu qofku u nugul yahay ee stage of susceptibility-ga uu ku jiro waynu prevention garan karnaa xilliga waynu ka hortegi karnaa intuuna eg exposure-ba la kulmin waa inaan samayno primary prevention tusaale ahaan waa inaanu vaccination u samayno talaal
ama immunization wa cortic waka wa primary prevention ma hay primary prevention kintu soo dhaafay ayu qofkii exposure u nuglaaday xanuunkii xanuunkii isaga u nugul bo xanuunkii la kulmay stage of subclinical disease bujra imika jirkiisu ku jira maxaynu baahanay marka secondary prevention ma inim ka bala garayna secondary prevention waa maxay waa early detection waa inaynu xilli hore xanuunkii ogaano detection or an investigation the screening some in early detection markay no ogaano kadibna maxaa ku xiga treatment waynaynu ka daweyn halkaana xanuunka waynu ku joojin karnaa waa secondary prevention waa hadii primary prevention ka u fail garoobo ama la sameeyo waayo inta uu qofku nuglaa marka la joogo stage of clinical disease ka illaa iyo stage of recovery iyo disability iyo dadka intuuna qofka ama ka ladan deglaayo ka ladanin ama uu qofki dhibaato uu kaga tagin ama uu noo dhiman ba xilli gaar ah waxaan samayn karnaa wax la yiraahdo tertiary prevention tertiary prevention waa maxay waa rehabilitation inaynu rehabilitate gareyno xanuunkii imika qofkii ugu soo baxay dawadii waynu ka gaarsiin weynay waxaynu rabnaa marka inaynu ka difaacno disability and death marka qofkii gacan ba qalashay for example poliomyelitis oo kale waxaynu rabnaa inaynu gacantii ku shaqaysiin kama soo qaad xanuunkii uu indhabeeliyey qofkii waxaynu rabnaa inaynu haddana life-kiisii u hagaajino aynu barno marka $40 uu shaqaysan karo qofkii waa maxay waa rehabilitation waa in tertiary prevention kaana la samayn karo that's the natural history of disease stages-ku u dhaco xilliyada xanuunku uu soo baxayo iyo qaabka aynu uga hortagi karo natural history-gii marka haddaan soo koobno xanuunka waxaynu nidhi kow exposure baa ugu horreeya wixii xanuunka keenayay waa inuu marka hore meesha jiraa exposure waa in la helaa marka exposure yimaado ayuu gali doonaa markaa hostigii qofkii u nuglaa susceptible hostig qofkii u nuglaa cid walba ma host garaynaya waa inagaa nidhi xanuunkii qofkii intuu inhale garayo ayuu haddana ku dhacayn sabab difaacii jirka ayaa ka difaacay kadib markuu hostiga qofkii xanuunka galo xanuunkaasi pathological changes baa ku dhici doona clinical symptoms iyo signs-kii buu soo daafuri doona xanuunkii dee qofkii waa xanuunsanaya disease baa hayayna odhanayna disease buu gaadhaya marka stage-ki halkaa markuu gaadho haddii medical intervention la sameyn waayo oo xanuunkaa la isku dayi waayo inaynu halkaa lagaga hortago maxaa dhaci doona saddexdan qodob midoon buu xanuunkii qofkii ku dambeynaya kow inuu xanuunkii ka ladnaado uu ka bogsado inuu xanuunkii dhaawac jira uu kaga tago qofkii noloshiisii ku reebo iyo inuu u dhinto that's natural history of disease haddaba stage-ka koowaad eenu soo marnay waynagiinini waa susceptibility markaynu susceptibility lehna maxay ka dhigan tahay risk factors ba which assist the development of disease exist risk factors ba jira waxyaala ku sababi kara qofka inuu xanuunkii development gareeyo ayaa meeshii existing ah oo jira laakiin but disease has not developed eh qofkani wuu u daahfuran yahay inuu xanuunkii ku dhici karo because of there is a risk factor tusaale maxaa halkan yaalla smoking qofkani sigaarku cabaa marka sigaarka hadduu cabo lung cancer waa ku dhici karaa laakiin iminka xanuunkii ma dhicin marka qofkaasi muxuu ku jiraa baad leedahay stage 1-kii susceptibility-ga ayuu ku jiraa stage 2-gii presymptomatic disease weeyaan waa stage-kii subclinical aynu nidhi weli calaamadihii ma soo bixi waa pre before symptomatic disease ayuu marayaa xilligan qofku xanuunkii lagama muuqdo changes have occurred okay haddaynu qeexno maxaa dhacay isbedelo to lead towards in lasku keeni karo qofkii xanuun jirkiisi laakiin disease-kii is not yet clinically detectable xanuunkii weli muu soo daahfurmo balse deerise maxaa jira changes baa ka jira pathological changes baa ka jira in the disease process of the human host qofkan xanuunku ku dhacay waxaa jira disease process baa jira oo xanuunkii baa ku samaysmaya oo liid garaynaya marka inuu illness keeno laakiin weli stage-kii xanuun ma soo bixi xilligan stage 2-ga waxaa ku habboonaa preventionka secondary prevention ee ku habboon maxaa lagaga hortagi karaa early detection in xanuunka changeska ku wada jirka ee isbedelada ku wada weli laakiin soo daafurmin in early detection la sameeyo xilli hore la ogaado
oo la detect garay kadibna treatment loo sameeyo. Stage 3 markuu gudbo waa clinical disease. Symptoms and signs of the disease exist way muuqdaan. Detectable signs and or symptoms of disease exist way stage 3. Xilligan maxay ku fiican tahay baynu dhihin? Waa xilliga diagnosis ku wanaagsan. Xilligan waxay suitable ku tahay for the diagnosis of the disease. xanuunkii calaamadihiisa baad arkaysaa. Waa xilliga ay ku habboon tahay inaad sheegi karto xanuunkii inuu jiro. Stage ka afraad, stage 4 waa disability. Afar saddex dib aanu kala qaadanaa. Without medical intervention, waa disability, recovery or death. Marka disability, disease has progressed to the point of causing a residual effect. Wuxuu ku kaga tagay qofkii effect, residual effect. Saameyn hadhaaya oo weligeed jirta in qofkii kaga tagay. Kama soo qaad, qofkani has difficult breathing. Weligiiba neefta way haynaysaa. Wuxuu u baahan yahay oxygen for his life. Waa maxay marka? Waa disability. Dhaawac muuqda oo hadhaya ayuu u sameynayaa. Progressive to the point of causing a residual effect. Okay, maxaynu samayn karnaa levels of preventions? Waxaynu dhihi preventionska levelska waxaynu u qaybinaynaa saddex: primary, secondary iyo tertiary. Primary markaan sheegayno, primary-ga waxaynu description wax weyn inaynu promote karaynaa oo aynu kor u qaadnaa general health, caafimaadka guud ee qofka waa in kor loo soo qaado. And avoid, waa in la iska ilaaliyana risk factors, waxyaalaha ku keeni kara ama uu nuglaan karo inuu xanuun hebel uu ku dhaco, waxyaalaha u nuglaysiin karana waa in la iska ilaaliyaa. Marka maxaa la sameynayaa? Qodobka halkani waxa weeyaan promote general health, waa in qofkii laga promote gareeyo general health-kiisi kor loo soo qaado. Promote waa maxay? Promotion waa kor soo qaadid. General health and avoid risky factors for disease. Maxaynu xilligaa samaynaa marka? Utilize protective measures, waa in la isticmaalo laga hortago protective measures, nidaamyo difaaceed oo ka hortag waa in la sameeyo to prevent, si loo badbaadiyo susceptibility-ga, u nuglaanshaha. Kow, inuu qofkani xanuunkii u nuglaadaba waa in meesha laga saaraa. Ambient symptomatic disease, iyo in xanuunku jirkaba intuu galo uu isku dayo inuu pathological changes ku sameeyo, ba waa in laga hortago. Waa ka hortag inta uuna xanuunkii qofkan ama ku dhicin ama intuu jirka ku jiro uuna weli kasoo ifbixin. Example, waxaa ka mid a primary preventionka, for example, stop smoking, waa in qofkii sigaarkii uu joojiyo oo kale. Dee cancer waa laga hortagay bay ka dhigantay. Choose or choose not to start, hadduuna sigaar cabbinna inuuna bilaabin sigaarka. Avoid areas, waa inuu qofku iska ilaaliyo meelaha where people are smoking, meelaha sigaarka dadku cabbaanna waa inuu qofkani ka fogaado. Levelkii secondary of preventionka markaan eegno, kaasi primary buu ahaa hore. Secondary preventionku waa kan labu iska saaran yahay, waa early detection, waa in xilli hore xanuunkii la xaqiiqsadaa oo la helaa early detection. Marka xanuunkii la ogaado, see lagu ogaanaya screening, waa in baaritaan qofkii loo sameeyo. Baaritaankii waa in diagnosis la gaadhaa. Kadib timely treatment, isla halka waa in lagu daweeyaa intaan lala dhaafinba, uuna xanuunkii qofkii kuba soo bixinba calaamadihiisa. Example maxaa ka mid a? Routine pulmonary function test, in dadkii loo sameeyo pulmonary function test, in sambabadoodii neeftoodii iyo siday u neefsanayaan la baaro. For those at risk, dadka halista ugu jira in sambabada ay xanuuna kaga dhacaan sida lung cancer-kii oo kale. In qofkii medicine la siiyo to help the patient breathe, inuu qofkii neefsado, for example, kiimika aynu nidhi neeftu haddeeto way ku adkaanaysaa, residual effect bay ku yeelanaysaa marka uu gaadho level of disability-ga. Intuuna halkaa gaadhinba waa in medicine la siiyo to help patients breath more easily, inuu qofkan u neefsado si fiican. Waa in qofkii smoking-ka laga joojiyo, smoking cessation waa in la sameeyo, in sigaarkii laga joojiyo, programs lagaga joojinayo if patient smokes, hadduu qofkani sigaarka cabo.
مركز سكندري جوا محي ديسكريبشن كيسو و early detection and timely treatment. قفكي primary prevention كي لقى مسوا قاري وحنون كي يسوا جود دهفران أو susceptible آه أي حنون كي لا كل ماي كتب سكندري جي بسامر و early detection هي treatment لما سامي تيرشيري بمريا تيرشيري و محل تيرشيري level of prevention كاس سامي نحن نقول كرا rehabilitation واك قفكي هو عريان كم سوقات disabled بنوري وين قاري جي ويل chair كي لقى و rehabilitation and prevention of further disease. يجين حنونكي وكسي حماض ودا وعدرسي كرسي أو disability. أيا لقورتي. سدى قفكي إيمكا يشيء مركا difficult breathing in oxygen therapy لاسمي. هو لسيو oxygen سيو وانت ونولاده نرشيسه. oxygen تاو نفسه. facilitating ambulation وكا. with technical devices. قفكي رياني لوك قاضي أو عصو قاري لوك شقيم ويدي وين لا سمعي مركع تكنيكال ديفايسز سدا قاري يا سو كلا وين لا سيو قفكي إن دبالي سو نورش يسيو سير رنجريستو سير وتو وين لا برو فرتي إن دولك وين لا برو وين قفكي هدو دجا بالي وين لا برو أفكي دجولك علمي جيو وكل بشدة كل حق اللي عم وحكو برا لا عم نورش يسا كسر فايف كرينا وين لا سمعي ترشيري rehabilitation of key one loss. Okay. Preventive approaches. Siyabaha loss may marka prevention. Prevention ku marwa population based approach. Bulshada or dan ay khusaysa oo lagu sameeyay. Preventive measure widely applied to an entire population. Okay. Waxa lagu sameeyay tusaalahan gamcaha hala maydo marka suuliga laga soo baxo qof kasto suuliga ka soo baxa gamcaha ma dhawaa maxay web population based prevention approach way hal istimaalo toilet score oo saxarada proper disposal way la sameeyo of feces ka iyaga excreta maxaa la sameeyaa way latrines la istimaalo suuliyo way la istimaalo waxa sameeyeen web population based approach strive for small absolute changes wuxuu keenay kara small absolute changes among many persons oo ku dhacaya برشي انتلك must be relatively in a specific way قال ما هديك معاك ما يدو مركا دفاع يسو حسن كاغا لابو او دوبو هدي اد حمد ليد هاي اما اد قفاع يسو اما اندسال ليد هاي جو قوري كاغا اما كسدا COVID-19 prevention نديسا وامحي و population based approach COVID-19 prevention كان يمكن ينالو سميو موبيل كا مركا قفك قرادو كوغو سودا عيا وامحي و population based approach علمي قاسي حقوك يمدي it's an epidemiology و public health measures للربو إنه فلي كاسي وامحي كهوري و بلشدي أوردن إن لغا وعي قليو سيابي حنون ودعي يسيدي لوغور تغي إن لبرادتك و population based approach any disease بو نغانيا high risk approach يدو أو population based approach أي تحي هادانا دادبا أسي خاليسان oo riski ugu sii jira marka xanuun hebelka laga hadlayo inuu iyaga ku dhici karo waxa la sameeyaa marka target group of individuals baa la raadinayaa at high risk ay ku socdaan marka high risk approaches kuwa maxaa la rabaa in lagu sameeyo strive for strong risk factor control waa in si adag de looga difaacaa dadka xanuunka uu nugul ee riskiga waa kuwa maxaa ahayn marka waa kuwa vulnerable ku sii haa wacyigelinta imika la sameeyay tusaale halka ay imika high risk approach laga maxay noosi noqon kara dadka age ka ah for example inkastoo xanuunka imika COVID-19 ku cid walba ku dhacay waa tusaale in soo qaadan karno cid walba ku dhacay laakiin high risk approach ka yawa waxa waa elderly ga waxa waa diabetic patients ka waxa waa hypertensive patients ka dadkaas maxay yihiin high risk approach bay yihiin iyagu maxay u baahan yihiin marka strong risk factor control bay u baahan yihiin si taxaddar leh oo adag in looga difaaco dadka macaan kale in mar walba macaankooda la controlo oo la isku dayo marnaba inuu kor u kicin laga ilaaliyo meelaha xanuunka ay ka qaadi karaan ama ay ka helayaan in iska ilaaliyaan dadka hypertension kale in mar walba dhiiggooda la controlo dadka waaweyn in lagu ilaaliyo marka preventive measures oo la isku dayo in difaacooda kala kor loo soo qaado laga fogaayo meelaha ee bulshadu isku timaado ama ay ku kulanto marka high risk approach waa maxay waa cidda imika u sii nugul xanuunka marka inuu sheego often times requires clinical action maxay u baahan yihiin marka clinical action bay u baahan marka in la sameeyo
falcaafimaad falgal caafimaad in la sameeyo to identify si loo xaqiijiyo marka the high risk group dadka xanuun hebelkan laga hadlayay ee marka hore ahaa population based approach-ka dadkan u sii nugul si loo xaqiijiyo loo helo kadibna loo motivate gareeyo risk factor control siyaabihii waxyaalaha halista ku keenaya loo controlayo si loo motivate gareeyo bulshadii loogu soo bandhigo okay maxaynu garanay marka preventive approaches-ku inay labo qaab u qaybsamaan population based approach iyo high risk approach okay maxaynu u baahanay marka epidemiological practice-ku muxuu sameeyaa there is a logical sequence bachelor to the practice of epidemiology in disease prevention siyaabaha maxaa ka mid a marka hore descriptive waa in xanuunkii la qeexo waa in la helo xanuunkii waa in la yidhaa what who where iyo when waa in la helo waa in analytive lagu sameeyo why iyo how iyadoo la isticmaalay kadibna waa in la sameeyo intervention medical intervention waa in la sameeyo medical intervention ka waa maxay waa screening diagnosis and treatment kadib halkan maxaa ka imanaya programs loogu talagalay in lagu fuliyo kahortaga bulshada xanuunkeeda iyo dhibaatooyinka ku iman kara halkaa maxaa imanaya marka programkii controlka jadeecada for example hooyada iyo dhallaanka waxaa imanaya markaa programs baa ka dhalanaya marka halkaas maxay noqonaysaa markaa disease preventionki halkaa waxaynu kaga baxnay qaybtii hore ee natural history of a disease xanuunku dabeecadaha uu marayo marka uu qofka rabo inuu ku dhaco ilaa waa ma qofka dilayo ama laga difaacayo loo sameynayo markaa prevention preventionkiina waa inagaa saddex u qaybi iminka waxaynu gali doonaa markaa disease causation horta xanuun maxaa keena disease xanuun is a dynamic process weyaan maaha wax static ah waa dynamic marba heer buu maraya dynamic waa movement process and it's just opposite to the health waana wax kasoo horjeeda dee caafimaadki waa caafimaad dara dee markaa xanuunki healthy markaynu sheegno denotes perfect harmony weyaan waa harmony harmony waa wada shaqaynta ama wada socodka oo perfecti ah a normal functioning of all the body system jirka qofka bini aadamkaana inay si wanaagsan u shaqeynayaan markaasaad healthy odhanaysa or state waxaan ku sheegaynaa xaalad of complete wellness inuu qofkaas yahay xaalad hagaagsani dhammaystirana that's healthy opposite-kii waa maxay virus disease waa disharmony wada shaqayn la-aan and deviation iyo inuu ka qalloocsan uu ka leexdo from normal functioningki of various body functioning system systemyadii jirka ee wada shaqaynayayna inay wada shaqeyn waayaan waa caafimaad iyo caafimaad darro labadii qeexdoodii okay according to the webster markaynu disease definitionka eegno siday ku qeexeen disease-ku is a condition in which kaasoo body health is impaired okay xanuunku waa xaalad keenaysa body health iyo caafimaadkii jirku inuu impaired noqdo hoos u dhaco waa maxay disease-ku waa a departure waa inuu ka dhoofo ama ka tego from the state of health jirkii inuu ka tego xaaladii caafimaad okay waa maxay waa alteration waa isbeddel change ku yimiday human body functioning sidii qofka jirkiisu u shaqeynayay isbeddel ku yimi alteration change ku yimi an interrupting iyo inuu intergrobay uu khaldamay the performance of vital function waxqabadkii vital functioniska jirku muhiimaddiisa ahayd ee u qabanayay yes weli waxaynu qeexayna marka disease inagaa disease isla fahnay marka okay maxaa keena haddaba cause of disease cause of disease waxay noqon kartaa is an event dhacdaa keeni karta xanuun dhacdo ayaa xanuujin karta qofka oo keeni karta waan arki doona condition baa keeni karta xaalad baa keeni karta characteristic baa keeni karta dabeecad baa keeni karta or waxaaba keeni kara a combination isku darka these factors event condition or character which plays an important role in producing the disease kuwaasoo markay isku tagaan role ka ciyaaraya markaa muhiima oo ay ku keeni karaan qofkii xanuun marka maxaa xanuun keeni kara baynu ihi event condition or character okay the cause of disease can be classified into two markaynu dabagalayno xanuun qofka maxaa u keena determinantska keena maxay yihiin markaan dabagalayno labaynu kala saari doona primary causes iyo secondary causes primary causes markaan leenahay these are the factors
وشيده which are necessary مهمة for deceased worker ووح سبب وعينو حنون دعو معناه صراحة سوق هذا نيم كميكوبكتيريوم توبركلوس حنون كاتي بيدا هنا دعو وين له هلا تشير مس كميكوبكتيريوم هدي أنا يدا لهلين حنون كاس مدعي مركا primary cause of disease مركا لين هاي these are the factors which are necessary for a disease to occur in whose absence the disease will never هدي لكن لو هيو مايكوبكتيريوم توبركلوسيس قف كوري جيبا هون نقلادو دي حنوك يكو مدعي محا مقن برايمري كوس كيبا مقن أصل كي حنوك أيا مقن بيحو كيني دتين إتيولوجيك ايجن نوانا ركرنا برايمري كوس or إتيولوجيك ايجن can be used instead of primary cause وكا وحين نكوب بدلان كرنا ميشا برايمري كوس كا إتيولوجيك ايجن أما إتيولوجي for infectious causes of disease حنونا دولي با infectious cause for example Mycobacterium tuberculosis is the primary cause ama etiologic agent weyan of pulmonary tuberculosis hadii aanan iyada la helin mycobacterium tuberculosis qofka waligeedna kuma dhacayo tb qodobka labaad waa maxay a cause of the disease waa risk factor waa contributing factor oo guud ahaan la isku yiraahdo secondary kii hore haddaynu dhihi primary ama etiologic agent كان هو ريسكي فاكتور و كونتريبيوتين فاكتور كان حنونكي ما لكن وسهل يا انو حنونكي قفكه كدعو these are not the necessary causes of disease وكا ما هكيس مهمه دي سواهي انو حنونكه كينو ماها but they are important وحين لكن يغ مهمدين for a disease to occur انو حنون قفكه كدعو يغا سببا او سيكو سببا يار وحي كينيان نغلانشي قفكه waxaa kamid ah risk factors ama contributing factors ka smoking iyo kale for example poor sanitation and hygiene iyo kale waxaa dhici kara cholera ama xanuunadii baa dhici kara contaminated water qofkii uu cabay waxaa dhici kara typhoid baa dhici kara laakiin typhoidasi maxaa keena salmonella typhi baa keenta the salmonella typhi waa primary cause yadu waa etiologic agent laakiin poor condition kan iyo contaminated water kan qofku isticmaalayay maxay yihiin risk factors ki ama contributing factors ki and so hadaba etiology of a disease markaynu eeg kaas waa maxay etiology waxaan isla garanayn inay primary cause ki is the sum total of all the factors we wa isku darka factors ka order primary causes and risk factors which contribute to the occurrence of the disease these factors are related to waka factors kan maxay la xiriiraan marka agent agent waa maxay waa the one who cause a disease ayaa la yiraahdaa agent agent kan maxaa la yiraahdaa waa kii keenaya xanuunka that's agent agent maxaa noqon kara salmonella salmonella maxay keentaa typhoid ama typhi ama enteric fever bay keentaa salmonella maxay tahay maxay noqonaysaa salmonella waa agent waa in la helaa hostiga hostigi muxuu noqonayaa waa humankii ama animalkii weliba waa kee waa kii susceptible ka ahaa waa kii uu nuglaa xanuunka ee cid walba kuma dhacay iyo the environment environmentkuna yuu host garaynayaa labadaba humankii iyo agentkii marka these factors are related to the agent host and environment okay waxa jira hadaba wax la yiraahdo concept models of disease causation معناها فكره يسوبت بدلي او مر هره جيري قار قارمك لغا غوري وان عيدبه استعمالين او علمك مركو بلا وغاها ددكو اي فكرهان امن زناين مركا وحين اركي دونا الا شان قدو انو يهي concept models کا لغا فهنسنا disease causation ككوباد وحلرا مياسما ثيري مياسما ثيري كان وحل استعمال جيري قرنغي 19 وحي كوري History of disease causation goes back to miasma theory. It says, miasma theory is diseases such as the cholera or black death school waxa cause kareya miasma. O miasma maxay tahay? Waa bad air. Hawadu xumaatay ayaa keenta ayaa aaminsanay dadka hore. It was most accepted waka. Waxa la aqbali jiray theory-gani ilaa qarnigii 19-aad. Waxa bedelay markaa oo loo ogaaday in germs ay waxan keenaan
او ريبليس جري تشيم ثيري تشيم ثيري وا مخاي وا كونسبت كي لابا كا وا لا يمي ميازما ثيري بعد اير ما كانت دي كوليرا دي ايمكا عدو لبا ويسكا غرانيسا سوما تشيم ثيري اوف ديزيز لويس بوستر نين ليدا ايا و بروف جري دي ديزيز ار كوزد باي اورجانيزمز و حنونده وا خاكينيا اورجانيزمز ميكرو اورجانيزمز يارير ايا حنونده كاني ان 19 سنشن قرن جسكالت منات لويس بوستر نيكاسا فكر كي هور ميشا كساري روبرت كوك took on the challenge of finding out which germ is caused with disease نيكا روبرت كوك نم خو سمي اسغنا بانيو جيرم سيدني كوي ويان اورجانيزم يدني وا كوي ماركا وا نيكا ماركا اوغادي اورجانيزم دا كيني كرا سبورتد باي جون سنو اسغوا ماركا فكر كانا ورو كو تاغيري جون سنو جون سنو نو ما هينو كو سمرنا ليكتشر كي كوبات انو ها فادر اوف epidemiology modern epidemiology sama kusagal boqol shan iyo en afartanki concept ka saddexaad line balera ama line concept of ama line theory kani wuxuu ku leeyahay genetic and environmental causes dayline ka saga wala istimaala ki horo balagti genetic and environmental causes kani waa sidee gene no kan cause disease ha hanno badan oo gene defects ay keenay ba jira oo dhaxla oo gene uu keeno hidde-side gene af Soomaali markay ino ka dhigno hidde-side uu keeno ayaa jira oo genetic marka oo dhaxla iyo hanuna waxa jira hidde-side iyo environment kuba oo spiritually ay qofka ku keenan maxaa kale jira environment alone kan cause disease ha way jirtaayno kaana maxalada line theory wa fikirka saddexaad ee laga haysto disease causation line theory gi waakante hanno badan oo hidde-sideyaal oo dhaxla jira sida xanuunka down syndrome phenyl ketonuria oo kale sickle cell disease oo kale diabetes oo kale qaar environment ku keenay jira asthma ek genetic no keenay oo intrinsic asthma da coronary heart disease ek stroke oo kale waa environment lung cancer oo kale waa environment road traffic accident oo kale waa environment كون محيين مركا line of causation examples of diseases way مركا هلكا محيين اوغاني كو ميازما ثيري انو وحان سكونين ياهي لاغا ييمي جيم ثيري ان لا هلاي او لوغادين وحان اني كينان اورجانيزمز ميكرو اورجانيزمز اني كينان او جيرمز اي كينان حنوندا كدب مخا كلو جيره لاين كاستا حد مخو كلهي كوسب كاستا حد وخو كلهي اني كينان جينيتيك الون اني كينان جين بلس انفايرمنت ama inu environment alone kan xanuunada tusaale aanu haynaana waa kuwaalka ku yaal down syndrome ko kale phenyl ketonuria ko kale sickle cell disease ko kale diabetes ko kale iyo asthma ko kale marka graph-ka xagga genetic eegto down syndrome iyo phenyl ketonuria sickle cell nimi maxay u badan inay genetic yihiin xagga environment ka marka eegto road traffic iyo lung cancer iyo maxay u badan inay iyaguna environmental yihiin intan dhaxduna inay labadaba ay ka wada dhici karaan asthma iyo diabetes ko kale inay environmental la noqdaan genetic-na ay noqdaan okay qodobka afraad epidemiological triangles bayno eegnaa ama wax la raay epidemiological triad saddexdeen soo marnay bayno sheegnaa marka maxay kala hayaan saddexdaasi host agent iyo environment plus time oo waqtiga xanuunku marka suurtagal noqonayo incubation period-kii lagu daro okay maxay yihiin hadaba epidemiological triad theory wuxuu xusteed garaynaya an external agent agent dibadda ka yimaada can cause disease ayaa wuxuu keenaya xanuun diseases ona yu ku keenaa susceptible hostigi wuxuu ku keenaya qofkii u nuglaa waa marka there is a conducive environment ay weliba jirto in environment ka qofkaasi ku nool yahayna uu suurta gelinayo inuu xanuun fuso gudbi waka ek wuxuu ku yidhi epidemiological triad theory wuxuu ku leeyahay there is an external agent waxa jira wax agent dibada ka yimiday oo sida salmonella oo kale for example can cause a disease ayaa waxa keeni karta disease sida typhoid fever oo kale ayaa keeni karta on a susceptible host waxa uu keenaysa kii u nuglaa waana gorma when there is a jirto a conducive environment environment suurta gelinaya inuu xanuunka qofka soo gudbiyo oo imiga salmonella oo kale markaan ka hadlayno maxay ku dhacdaa poor hygiene and sanitation ayaa ka timaada marka hadii environment ki yahay environment
sanitation kiisu una fiicnayn muxuu suurto gelinaya inuu conducive noqdo inuu u soo gudbiyo qofkii xanuunkii suurto geliyay marka epidemiological triad theory fikirkiisu saasuu oranayaa marka maxay ka kooban yihiin waa hostigii waa kii xanuun ku dhacay waa agentkii waa wixii xanuunka keenayay iyo environmentkii oo conducive ah oo u suurto gelinayay inuu qofkii xanuunka ku dhacay uu u soo gudbo host agent ye environment triangle of causation balada the underlying cause of the disease is a result okay xanuunkii muxuu noqonayaa the interaction ka dhacay several factors kan which can be analyzed using the components of epidemiological triad inaga marka ku analyze gareynana saddexdan component ayaynu eegayna the epidemiological triangle ku depicts wuxuu ina tusayaa inoo sharaxaya the relationship xiriirka ka dhaxaya among three key factors kan in the occurrence of disease dhacitaan xanuunka markaynu ka hadlayno or injury ama dhaawac saddexdaba waa maxay marka xiriirka ka dhexeeya waa agentki waa environmentki iyo hostki agentka soo qaad agentka markaynu ka hadlayno biological agent baa jira agent baa jira living thing ah oo wax nool ah biological agent they include maxaa ka mid ah bacteria waa biological agent oo wax nool virusku waa biological agent marka hore waa sub cellular ba layda oo markuu outside of the host cell yaalo virus kuma noolaa layda laakiin markuu soo galo bini'aadanka ayuu noolaadaa viruska maxaa kaloo kamida biological agent waxaa kamida parasiteki hadduu yahay metasua iyo hadduu yahay protozoaba maxaa kaloo kamida fungi kuwa maxaa la yidhaha agentadaasi biological agent baa loo yaqaana nutritional agents baa jira oo nafaqada waxyaalo badan oo xanuunada ka imanaya jira deficiency hadday dhacdo nafaqadu qaar kamida nutrientski ama haddii ay access dhacaan nutrientski qaar kamida waxay koosgareeyaan xanuun kuwana maxaa la yidhahdaa nutritional agent maxaa kamida inay deficiency of iron hadday timaado qofka maxaad ka filaysaa inuu ku dhaco anemia inay ku dhacdo markaa dhiig yaraan aynu ka fikireen hadday dhacdo excess of energy hadday dhacdo qofka maxaad ku arkaysaa ood ka fikiraysaa obesity inuu buurnaado haddii dhacdo marka iodine deficiency haday dhacdo maxaad ka fikiraysaa thyroid problem inuu qofkani yeesho hypothyroidism haddii uu qofkan uu ka yaraado kama soo qaad oo la waayo insulin maxaad ka fikiraysaa inay ama increased glucose haday dhacdo due to the lack of insulin maxaad ka fikiraysaa inuu qofkan yeesho diabetes kuwaas maxay yihiin marka nutritional agents weyn saddex agentadu waxay noqon karaan chemical agent chemical agent may enter the body waxaa laga yaabaa chemicals inay galaan jirkeenna through ingestion iyagoo inoo aan liqayno oon afka gelinayno ingestion inhalation iyagoo nuugayno oo neefsanayno neef ka dhiganayno qaadanayno through the skin iyagoo dubkeenna dhex maraya maxaa ka mid a poison suntii oo kale oo qofkii cabay insecticideskii oo kale waxyaalihii lagu dilayay insectiska sunta ahaa ama some drugs inaynu qaadanay siyadaasoo dhani maxay yihiin waa chemicals weyaan waa kii saddexaad agentadii maxay nidhi waa biological agent nutritional agent chemical agent maya wuxuu noqon karaa physical agent agentno duleed buu noqon karaa sida excessive heat kulayl badan hadduu qofka ku baxo muxuu dhaawacayaa skinki iyo dubki cold oka excessive cold qabow saa'ida can cause problem electricity muxuu keenaa pain gubasho kale adiga arkay iyo radiation ka hadduu qofka ku baxo inuu ku keeni karo cancer oo kale for example marka agentadu maxay noqon karaan biological agent living thing kuwa nool nutritional deficiency bay noqon karaan ama nutritional agent chemical agent bay noqon karaan iyo physical agent hostiga markaynu soo qaadano hostiga haddaynu ka fikirno isaga muxuu noqon karaa qofkii maxaa xanuun sidee buu ugu nuglaan karaa amaynu eegno hostigii hereditary buu noqon karaa xanuunki gene related and genetic factor some diseases have genetic origin sida xanuunki imikaan soo marnay down syndrome qaar waa chromosomal abnormalities oo chromosomal abnormalities bay ka dhashaa qaar errors of the metabolism due to the gene ayay ku iman karaan qaar mental retardation ayay keeni karaan NETC qoxaasoo dhan maxay yihiin waa hereditary and genetic factors weyaan age iyo sex ayaynu kala qaadanaa imikaan oo hostigii acute infection isku are more waxay aad ugu badan yihiin acute infection isku
young population bulshada yar yar maxaad ku aragtaa xanuunada acute-ka oo ku badan coronary heart disease-ka oo xanuunada ah in chronic-gi yay ku badan yihiin is uncommon in females waxaad arkaysaa xagga sexiga markaad eegto coronary heart disease-ka yaa u badan waxaa u badan milk ayaa u badan ragga haweenka 55 years markay ka weynaadaan ayay risk u noqdaan ragguse 40 markay soo gaadhaan marka coronary heart disease-ku inta badan yuu badan yahay wuxuu ku badan yahay ragga marka kaasi waa maxay waa xaggii genderka health states-ka ayay ku xidhan tahay hostigiis general health and nutritional states-ka qofku hadduu sarreeyo oo qofku healthkiisu well-being yahay nutritionkiisuna balanced diet yahay oo nutrition fiican u qaato qofkaasi xanuunkii waa iska difaacaya haddii kale oversitka yahay waa nuglaanaya physiological state bay ku iman kartaa sida pregnancy haweeneedii uur leh lactation haweeneedii naaska nuujinaysa ilmihii growing childrenkii korayay are more susceptible maxaa iyaguna ay samaynayaan xanuunadii way u nugul yihiin intaasi oo maxaa tahaysina waa physiological state lifestyle-ka ayaa qofka ay hostiga raaci karaa personal habits-ka sida smoking-ka qofkii iska caba de cancer inuu ku dhacaa risk waa behaviorkiisa dabeecaddiisa lack of exercise beliefs-ka qofka hadduu qofku aaminsan yahay xanuunka kuma dhacabo cultural values hadduu aaminsan yahay xanuunka waxma la buunbuunaya wax jiraba maaha beliefs cultural values activities waxaasoo dhan maxay waa lifestyle-ka socioeconomic states-ka markaad eegto oo ay hostiga xanuunada wasu education qofka hadduu aqoon leeyahay wuxuu isku dayay inuu xanuunadii iyo wixan uu iska ilaaliyo ama gartoba occupation-ka shaqadii xanuuno badan baa ka yimaada occupational healthy iyo economic-ii dhaqaalihii oo socioeconomic states-kii markaa na tusaya markaa state-ka qofka inuu middle yahay inuu high yahay iyo inuu low yahay iyagoo markaa xanuuno qaara midba usii kala nugul ka low-gii inuu xanuuno badan u nugul yahay ka middle-kii xanuuno gaara u nugul yahay high-ga states-kiisu dhaqaalihiisu sarreeyo inuu isagoo xanuuno gaara u nugul yahay xanuuno saddexdoodaba ka dhexeeya ayaa jira oo ka sare iyo ka dhexeeya ka hooseba ku dhici kara waxaa jira xanuuno ka hoose un ku dhici kara oo labada sare aanan ku dhicin markaa socioeconomic states-kana hostiga isagana waynu eegayna environment-ka markaan ka hadlayno environment-ka waxaynu eegaynaa physical environment-ka guud physical and chemical surroundings-ka maxaa ka mid ah hawada oo hawadu de hadday ay polluted tahay xanuuno badan baa ka dhalanaya heat-ka environment temperature-ka light-ka water-ka yaalla environment-ka air-ka industrial wastes-ka and water resource-ka ay dadku isticmaalayan waxaasoo dhan waa maxay waa physical environment-ki can cause disease xanuunay nagu wada keeni karaan haddaynaan waxba aynaan la tacaalin aynaan sida ugu wanaagsan aynaan ka dhigan biological environment baa jira maxaa ka mid a infectious agents-ki wixii xanuunada keenaya microbes-ki dee waxay ku nool yihiin hawada soil aradii or water ama factories baaba jira sida flies-kii duqsigii iyo miskiitadii oo kale biological environment-kan muxuu yahay markaa waa conducive environment waa environment-kii noo soo gudbinaya markaa xanuunada haddii aynaan inagu iska hagaajin markaa the social environment baa jira oo socioeconomic-i dhaqaalihii environment-ka ku xidhnaa ee sidii dhaqaalaha qofkani ahaa environment-kiisu uu noqonayay iyo political organizations-kii siyaasadihii waddanka ama dalka affects waxay saameyn ku yeelanayaan iyaguna level of medical care-ki levelkii caafimaadka daryeelkiisa ayay iyaguna saameyn ku yeelanayaan halkaa maxaynu kaga baxnay markaa kii afraad ee aynu nidhi waa the epidemiological triangle maxaynu soo marnay concept modelkii of disease causation-ka kow miasma theory laba gm theory three maxaynu soo marnay kii saddexaad waxaynu soo marnay line theory ka afraad muxuu ahaa waa kan imikaynu joognay epidemiological triangle ka shanaad ee ugu dambeeya maxaa la yidhaha baynu nidhi waa web theory multifactorial causation kani wuxuu leeyahay war xanuunada waxaa keenaya multifactorial causation badan baa jira waxyaalo kala duwan oo isa soo wada gudagalaya ayaa keeni kara xanuunada marka the web buu bixiyey marka shabakada the web of causation was developed specially to enhance si kor loogu qaado understanding-ka chronic diseases-ka xanuunada chronic-ga ee inta badan dadka haya sida cardiovascular diseases-ka however si kastaba ahaatee it can also be applied waxaynu ku isticmaali karnaa to the study of injury dhaawacyadana waynu ku adeegsan karnaa injuryada dhaca iyo communicable diseaseska laakiin waxaa caan uu ku yahay chronic diseaseska webku marka muxuuna tusayaa web theory-gu multifactorial causation inuu jiro marka the web of causation the emphasizes wuxuu dib u xoojinayaa the role of aging iyo dib
وصاريا مركا انفاسيس حوكه وصاريا ان هايلايتس وحنا نو هايلايت جرانيا هوست انو حريق يا مركا اذر فاكتورز كلي وحياله كلي اني دادين كاريج اي بيرجلنيان دونس اوف ديزيز انو حنون دي كرو يوزين ذس مودل مودل كان نو استعمالنا مركا سينتيسكو وحي دياجرام جرين دياجرام بيصورن كاسو هاو فاكتورز كا سوتش اس ستريس ستريس كا دايت كا هيريديتري كا and physical activity ay la relate groupian to the onset of the three major types of cardiovascular diseases three major types ka maxaa kamid ah coronary heart disease cerebral vascular disease ka stroke falish ka waxaanu raahno and hypertensive diseases marka maxay isku xireen ay jano yaadar factors kale hadayno eegno waa ka sawirki web of causation of coronary heart disease waxa jira coronary heart disease ka waxa keeni kara sexiga according to sexy uu nuglaan kara oo female-ka waxa kaga badan male-ka annu factor ba keen kara la ogeyn medications ba ku sababi kara qofka inuu xanuunki ku dhaco physical activity ka qofka keen kara haddii qofka lack of exercise ay waxba qaban waayo iyadana sabab ay u noqon karta sedentary life iyo isaga nool smoking oo sababi kara baydada ma yana nafaqada way keen karta xanuunka genetic susceptibility haddii jiro gene qofka ku jira oo family history uu keen kara clotting mechanism xinjireynta dhiiggiisa sida ay u xinjiroobaan laftirkeedu way ka qayb qaadan kartaa inuu xanuunki qof ku dhaco infection is ba keenay karo ama inflammation is ba cause karin kara inay soo dadu jeen inuu xanuunki qofka ku dhaco coronary heart disease da'da hadii jirdaadu markay sii weynaato qofkii muxuu nuglaanaya coronary heart ama cardiovascular diseases blood lipids cholesterol especially hadii cholesterol sarreeyo yidna waxa keenay kartaa inuu qofkii u nuglaado coronary heart disease inuu ku dhaco psychosocial stress hadii qofku stress yahay oo depressed yahay waxa keenay kartaa yadna inuu nuglaado inay xanuunadi ku dhici karaan blood pressure ko hadii jiraan control do aad u kacsan isna wuxuu saali karaa inuu xanuunadi ay ku dhici karaan macnaheedu webku wuxuu na tusayaa inay jiraan multifactorial causes kala duwan oo keeni kara one disease midba wax ha contribute gareeyay okay halka waxaanu kaga baxnay marka lecture-kii labaad ee natural history of disease iyo waxyaalaha ay noo disease causation ka keenay wixii su'aala insha Allah wadi la soo wadaagi doontaan halkaas inaan ku dayn doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh